odayaasha wax garadka uqaasha iyo mas'uuliyiinta degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta shirkadda macdan qodista ka wada deegaankaasi Al Khayraad ayaa si wada jir uga hadlay dad ay sheegeen inay waxyeelo u geysteen wado isku xidhaysa degmadaasi iyo deegaanka Ceel Baxay. Odayaasha iyo wax garadka ayaa ku baaqay inay xukuumadda Soomaaliland tallaabo ka qaado cidda falkaasi geysatay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: dhacdadii shalay halkaa ka dhacday waxaan baaq ugu dirayaa wasaaradda amniga, waxaan baa kaloo u dirayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta in ay wax ka qabato dembiga ciddii gashay waddada ummadda isku xidhaysa ee ummaddu ka faa'iideysanayso. Ciddii dembiga gashay in sharciga la horkeeno, xaqeedana la mariyo. Taa waa baaqan dowladda u dirayo. Aad iyo aad waa in amnigana loo ilaaliyaa, waa in horumarka deegaanka iyo degmada la ilaaliyaa. Wixii ka hor imanaya ee carqalad keenaya waa in gacan bira lagu qabtaa, dowladdu ku qabataa. Wixii aanu qaban karno waxaanu anagu shirkad ahaan ballan qaadaynaa oo degmada la barbartaaganahay. Wax kastoo aanu ku tari karno degmada oo ay baahiyaadkeeda ka mid ah, diyaar baanu u nahay. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa shalay in ay shaqaaqo ka sameeyeen shirkad ka mid ah saddexda shirkadood ee qandaraaska lagu siiyey macdan qodista deegaanka Fiqaayuub, shirkaddaasoo magaceeda la yidhaahdo African Mining Company, in ay waddadii deegaanka loo sameeyey si bareer ah shalay ay u gooyeen. Waxaan farayaa wasiir Jaama inuu arrintaa wax ka qabto, shirkaddaana tallaabo uu ka qaado sharciga waafaqsan. Weli shirkad aan khayraad ahayn sharcigeedii imuu soo gaadhin iyo ogolaanshihii shirkadaha African Mining Company iyo Big Rock Mining Company, waxaan ugu baaqayaa inay keenaan aqoonsigoodii wixii deegaanka baahiya ka jira wax ka qabtaan sida shirkadan oo kale. Ilaa siyaad barre u xidhnayd boqol iyo konton ka kilomitir aan kusoo wareegi jiray Dubeerin, meel ay guban, meel ay Ceel Baxay baan kusoo wareegi jiray, shan kilomitir baan dib usoo geli jiray. Ay noo jirtaa dad kugu kala lugeeya qadada oo dibba loo soo noqda waddadaa ilaahay ninkaa u diray Soomaaliland badda weyn iskala taagtaa. Shirkadaha kalena wixii ay noogu ballan qaadeen ee waddooyinkaha inay bixiyaan baan dee anagu jeednay inay gooyeen oo caraf ku jiraan, dee waa cabtadaragnimo. Waddanku dee wadadu deebatow danta guud isaguna waa guranayaa meeshii, haddana waa calqaladaynayaa. Taasna daanu ma garan. Dee gobolka Togdheer waxaa jooga taliye qaybta, waxaa jooga Barasaab, waxaa jooga Maayar. Dee waxaanu leenahay dee nabadgelyada wax walba ka oofirto, nabadgelyada ha loofiyo. Wixii waxaa sameeyey ha la soo qabto. Wasiirka macdanta iyo tamartana waxaan leeyahay dee meeshii abaar ba haysato, arraad ba hayo, dadkii waad aragtaa. Shirkadaha waxbaanu kala qorannay, waxbaanu kula ballannay inay shirkaddii wax qabata ay waxyeelo u geystaan. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Shirkad walba waxaanu ka aqbalay wixii aanu kala saxeexanay. Mas-uulkan hajuurna kasoo noqon cadaan uqaasha nee degmada nabadgelyada waxa la yidhaaho wasaaraddu wixii kala siman ay dhaafto oo jiqiraafka ka hortagi weydo oo nabadgelyada xaggaa ka raacda geli weydo oo jiqiraafkaas ay yacni tallaabo qaadi weydo hadda waxna la kama saaro. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, jananka ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, qulquladii shalay halkaa ka dhacday ee ka timi waddada loo samaynayo ummadda reer Fiqaayuub ama deegaanadeeda ku xeeran ee loo sameynayay ciddii qarqaladda ku kicisay, waxaan u aragnaa dembiile. waxaanu leenahay wasiirka macdanta Mr. Jaamac, waxaanu leenahay arrintan soo farageli, soo farageli, arrintan wax ka qabo, sababtoo ay tahay ajanabi baa jooga innaka ka mas-uula. Ajanabigaas wuu shakiyayaa waddankeennii sabcad xumuu ka gudbinayaa. Iminka waxa la leeyahay ilaa shalay ma qadayn, sababtoo ay tahay waa loo hanjabay baa la yidhi. Wasaaradda macdanta tabartana waxaan leeyahay hawsha siyaasadda macdanta ee dalka adaa idinka hagaya inay u foojugaataan cidda hadaba ku rooya ama khalkhal keenaysa ama amaan darro wada inaad mar walba la socotaan idinka laydinka rabaa. Sida la sheegay hawsha shalay ka dhacdo kale alaalka wax jawaabo ka midaan bixinin, war baa laydinka sugayaa hawsha inay wax ka qabataan. Maamulka gobolka Togdheer halkan waxaan u farayaa uga dirayaa wixii amniga ama idinka quseeya dee idinka dalka ka mas-uula, gobolka ka mas-uula. Qaasatan waxaan anigu u gudbinayaa wasaaradda macdanta iyo biyo, dadka ha soo farageliso, dadka ha la shaqeyso, waanay la shaqeysa oo dawaakiin badan la kayimi wasiirku wixii iminka shaqaaqa soo dhexgalena ha ka dhex saaro. Maxamed Mataan Gabalaax, Aerial TV, Burco.